bixitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Mahbay oo ay fariisan u ahaan jirtay kuwa oo tagay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in ay isaga baxeen madaxda ugu sarreysa maamulka goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar laakiin waxaa beeniyay madaxweyne ku xigeenka ahna sii haya xilka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guuriyaw Xuseen iyo wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa socod lugta ah ku soo maray magaalada Jowhar iyo goobaha ganacsiga ee meelaha lagu shaaxo ee dhalinyarada isugu yimaadaan waxaana magaalada Jowhar sugaya ciidamada booliska Hirshabeelle Liban Cabdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV Jowhar